بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سأشاء ليوديو أه قفك إنه تربي اللي وحي لما عنا وقت أسكنا في بيش رمضان مركة أهر رأينا وحي يرتربك أو رمضان هات أما غير رمضان هات iyo waxa la mid ka ah la ciyaaro inaan wax yar ka iftiimiyo insha Allahu ta'ala waxyaalaha dadku ku dheelaan oo lagu ciyaaro oo dadku isticmaalaan oo turubka iyo waxyaalaha la nooca iyo jaraha iyo wixii la mid ah diinta islaamku waa ka hadasha baalka shadranjiga la yiraahdo ama shadranji la yiraahdo shinka hoos dhig iyo kor dhig labada waa lagu sheegaa siina xataa waa la akhriyaa iyo bahal nardi la yiraahdo iyo kuwo kaloo fara badan cayaaraha ka mid ahaa adilla kusoo aroortay culimada islaamkuna khaasatan madhabkeena shaaficiyaduna labadaas shadranjiga iyo nardiga bay axkaamta kala saaraan qolok cayaar kasta labadaa kii ay shabaado oo la nooc tahay midka shadranjiga la yiraahdo oo culimadu jaraha ku sheegaan laakiin noociisa ay ka hadlaan qaabka uu yahay kitaabuhun xadiid waxaa ku sugnaa sayid cali radiallahu canhu wakarama allahu wajhu in sayid cali uu soo maray qola cayaaraysa bahalkaas shadranjiga la yidhaahdo markaasuu wuxuu yidhi maa haadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun war maxay tahay taallooyinkan iyo tamaathiishan iyo sawiryaalkan aad ku dulnagidihiin oo cayaaraysaan marka midka shadranjiga la yiraahdo oo jaraha la yiraahdo iyo wixii la midka ah waa in la isticmaalaa waa karaahiyo qaarna culimmada waxay leeyihiin waa xaaraan maxaa yeelay waxaa ku sugan sarfu lcumri ilaa maa laa yujdii ay laa yuqni camalkii waqtigii oo lagu ilo oo loo isticmaalo waxaa waxba ku tarayn midka la yiraahdo nardiga oo laadhuuga iyo turubka iyo noocooda ah kaasna xadiid muslim iyo wariya baa ku soo arooro wuxuu ahaa man laciba binnardi fakaannamaa hamasa yadahu fii laxmi khinziirin aw damihi bahalkaas nardiga la yidhaahdo qofka dheela wuxuu la mid yahay qof gacanta geliyey hilib doofaar iyo dhiig doofaar hilib doofaar dhiig doofaar gacanta in la geliya maxay tahay waa mamnuuc dee waa nijaasi waa nijaasa soomaa muqaladaa weliba hilibka doofaarka iyo dhiigiisa cunuddu intaan la gaarinba waa wax mamnuuca qofku inuu nijaaseeyo oo nijaase isku maara isku dharoodo xaaraan bisharci ilaa bidaruura inaad isnijaaseysid nijaase ismarmarisid waa xaaraam ilaa daruura inay keento maaha xadiid kale waxa uu daawid u wariyey qofkii nardiga dheela faqad casha allaha wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisa waa caasiyey marka nardigaas iyo shadranjiga tilmaamaha culimmadu ka bixinayaan qaabkooda oo waxay leeyihiin bahalka shadranjiga la yidhaahdo waa bahal dheeliddiisa iyo cayaartiisa ay ku xiran tahay oo muctamadkiisu yahay alxisaabu adaqiiq waalfikr xisaab iyo fikr baa badintiisa iyo dheeshiisa qusaysa bahalka nardiga la yidhahda dheeshiisu waa maxay alxasru waatakhmiin waa malamale wax allaale iyo wixii cayaartiisu takhmiin tahay qaabka loo dheelaya iyo qaabka loo kala badinaya ay takhmiin tahay xukmu nardiga qabtaa waa xaaraan mamnuuc wey wax allaale iyo wixii cayaartiisu tahay fikir wax ku dheehan iyo qalbigu laga shaqaysiiyo na waa shadrajigu lxukm yahay kaasna waxa weeye waa karahiyo marka bahalka jaraha la yidhaahdo qaababka ay u ekaysiinayaan kan nardiga la yidhaahdo waxa waaye waa bahalka laadhuuda la yidhahdo oo kale waa wax layska dheelaya laakiin wixii lagu dheelayay aan la aqoon waxay noqon doonaan tusaalahaan bahasha laadhuuda la yidhahdo iyo bahalka turubka la yidhahdo iyo dad baa dheela oo dad dhowr qof baa dheelaysa dhowr qof oo dheelaysa kan waxa gacantiisa ku sugan kaa ma yaqaano kaana wuxuu haya ma yaqaano waxa meesha ka imaan doona lama yaqaano waa iska male cayaartiisu malay ku xiranta kaa cayaartiisa turubka iyo dubnada iyo laadhuuga saddexdu waxay ku jiraan nooca cayaartoodu takhmiinka tahay waana nooca xaaraanta laakiin kuwan kale oo ciyaartoodu
iyo dheeshoho ay ku xiran tahay fakarka baalkan waxaa ka mid a baalahan dhaadheer oo meelahan jaraha iyo wali waxay aada ugu saeyeysiinayaan sharqinjiga baal meelaha hadda hotelada horta iyo ugu dheer arko baalo dhaadheer ka taagtaagan tahay anu magaciisa ma aqaan lixdan iyo afar qaybood buu leeyahay baalo dhaadheer waa ciidamo dhan oo isdagaalaya laba guuto oo laysku dagaashiinaya wey labadaa guuto kataabtataasusheeg waa laba guuto isdagaalaya baalkaas labadaa guuto isdagaalaya waxay leeyihiin isagu karaahiyo weeye maxaa yeele waxaa lagu baranayaa saraakiin dhan baa lalbaabiinayaa ciidamo dhan baa lagu duqaynaya waxaa lagu baranayaa qaabka maamulka iyo qaabka maskaxiyan bay ku jirta jaraha laftigiisa godadku waa tirsan yihiin isnaa cashar isnaa cashar labiyo toban labiyo toban waaye halkaas banaanka yaallaa ninbanigu ka caqli badanyu ka badinaya maaha wax qarsoon godka aad ninka ku digi kartid iyo godka aad kaga badin kartid banaanka yaalla laakiin baalka turubka la yaa nin baa wax iska haysta kana waxbu haystaa iska dhig wax alla ku aadiya ku aadsabi wey laadhuuduna waa noocaasoo kale waa iska dhig waxaasoo dhan wax allaalay wixii nooc takhmiina ah oo aan maskax ku xirnayn iyo in laga shaqaysiiyo maskaxda nooc xaaraanta ay gelayan.